الله وبركاته دمانتين وان إذن سلامي يا ميلو البوا جوكتان وحان إذن وذا مانتا أرين ليابا نين هندي أو دشتي أما نين دالك هندي أو دشتي أو دهب أما كتين دهب اللغي دبديدنا للغسيي موز هذا وشي كذا زي يعني دي هيا هدي أي تامر كوكو هو رسو نصوب بوغطي وحان كاع عصنايا إنا سبب قريب كان الله دافين قنبالي الكان عاد فرطو ليك دي شركة يكو ميتيقني ودنكينا أنا جحزدنا هذا يدو ما سنتين هذا نوحان وقود قلو دونا قدر يلو حيزينا شي كذا دي sadaani waxa ay ka dhacday dalka Hindiya ayaa ka dhacday waxayna ku dhacday nin magaciisa lagu sheegay ama magaciisa la yiraado Anil Yadav ayaa la yiraahdaa magaciisa waa 30 sano jir islaantii oo ka dhafay dahabkana waxa ay jirtaa 22 sano ninkani ayaa la sheegay qaabka uu dahabka ku laqay inay tahay islaan wadada maraysay in uu katiin qoorta ugu xirnaa ka dhafay ama ka goostay dabadeedna kala cararay katiinkiina sida ayuu ku laqay markii ay dahabka laga dhafay afka ayaa furatay oo way qaalisay meeshana waxa ka dhawaa booliis sidaasi booliiskii ayaa ninkii dabagalay oo bursaday sidii uu ceersanayeen dabadeed waa isoo qabteen salligi ayaa la keenay ninkiina markii la baaray dahabkii waa laga waayay arintu waxay tahay ninka hadduu dahabka laqay halkee loogu soo saari doonaa qaabkee loogu soo saari doonaa ninkani waxaa la sheegay markii uu sheegay dahabka inuu laqay oo dahabkani calooshiisa uusan gaarin ee caloosha iyo inta dhuunta u dhaxlay uu u taagan yahay ayaa waxa ay booliiska sameeyeen ninkani inay siiyaan muus fara badan ayaa siiyeen si dahabkaasi ee caloosha ugu gudbo haddaba dhacdooyinkani ka dhaca dalka Hindiya aad ayay u fara badan yihiin haddaba ninkani dahabka laqay dahabkii uu laqay garaamkiisa wuxuu dhamaa 25 garaam qiimaha dahabkaasina wuxuu joogay $9,095 mar laga weydiiyey dhaqaatiirta dalka Hindiya ee tuugada dahabka dafta ee laqda sababta loo siiyo muuska waxa ay ku macnaayeen inay tahay qofka haddii uu laqo shay ama dahab ahaado ama shay kale ha ahaado haddii uu laqo shay in muuska uu ka saacidayo in qofkaasi calooshiisa ay u gudbiyaan sheygii oo rahab muuskaasi faraha badan la siiyey inay ku jilcdo kadibna wixii calooshiisa ku jira markaasi uu dibadda iskaga soo saaro si organiga ama si macnaha nidaam ah iyadoo qofkaasi lagu sameynin qaliin iyo arrimo kale iyadoo lala galin in dahabkaasi ama sheygaasi uu laqay oo kaga soo saari karo muuskaasi si dabiici ah dhacdadani ma aha dhacdadii ugu horeysay ee ka dhacda dalka Hindiya 2007 ayaa sidaan oo kale tuug wuxuu laqay katiin dahaba waxaana la laqsiyey 35 xabo oo muus ah ayaa la laqsiyey waa dhacda dhabtii aad iyo aad u la yaab badan arinta ugu dambeysa aan idin raacayna waxay tahay adiga i daawanayo haddii dahab uu tuug ka dafo dabadeedna oo liqo tuuggaasna laga soo saaray dahabka calooshiisa ama qaab qaliin ah looga soo saaray ama qaab organiga ah iskaga soo waxeeya adiga dahabkaasi ma isticmaali lahayd mise waad iska iibi lahayd maxaad ku sameyn lahayd barnaamijkeena maanta halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan idin leeyahay baraadirkiina mar walba idin kaga tagaya bashbash iyo barwaaqo kulankaani kulanka xiga insha allah inagoo caafimaad qabno inuu ilaahay dib inaysku kan soo celiyo waxaan idin leeyahay salaama kula dambe waxay salaam.